Sheekh Cali Mukuli oo ka mid ah culimada diinka ilaajka ayaa sheegay in hawlihiisa quraan saarka uu ka bilaabi doono deegaanka ay ka mid tahay magaalada Boosaaso. Wariyeen Axmed Shaam ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso. Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Cali Mukuli oo quraanka saara dadka haleela jinka, sixirka iyo lacaynta ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay inuu dhowaan ka bilaabi doono la dagaalanka dadka ay dhibaatadu ka haysato sixirka, jinka iyo lacaynta kadib markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso. Sheekh Cali Mukuli oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: bismillaahi alxamdulilaahi naxmaduhu wanasalli calaa rasuulilaahi alkariim uma alxamdulilaahi alshukru almulku alxaqu lilaahi tacaala rabbi alcaalamiin ama bacd insha allah ilaahay baa mahad iska leh allihii safarka noo soo fududeeyey allaha samahada bilow dhamaasha leh ilaahay baa la kaliya jalla jalaalo waayahanba waxaan joognay insha allah gobolka sanaa gaar ahaan magaalada baran haddana insha allah waan ka soo boqolna waxaan u soo dhaqaaqnay insha allah gobolka bari gaar ahaan magaalada Boosaaso oo haddaan ku sugannahay biidmilaahi baari ilaahay idinkiisa insha allah ummadda islaamka meel walba joogaan waxa ilaahay uga rajaynayaa maxaa la yiraahdaa meel walba ay joogaan caafimaad taam inuu ilaahay siiyo inta xanuunsan oo la irdaran sixirka la irdaran in la irdaran jin la irdaran ba insha allah nooc walba uu yahay waxa xanuunada ku dhaca ruuxiga insha allah ilaahay boqorka casiiska waxaan ugu weydiinayaa inuu ilaahay caafiyo caafimaad kale xaggiisa ayuu ka yimaada insha allah biidmilaahi baari waxaan joognaa magaalada Boosaaso aana sii joogi doonaa shaqadana ka bilaabi doonaa ilaahay haduu naftiina u daayo insha allah waqtiga uu magaranaysaa iska kooban waxaan rajaynayaa insha allah walaalyaal meelihii aad ku shaqayn lahayn xaruntii insha allah baan dib habeen u sameynay insha allah dhismaheedana hadda uu socdaa waxaan rajaynaynaa insha allah haduu ilaahay qadaro inaan ka bilowno saddexda bisha tobanaad baan insha allah shaqadii bilaabi doonaa haduu ilaahay qadaro halkaa kala soo xiriiri doontaan insha allah iyo meelaha kala soo xiriiri doontaan insha allah iyadana wada arki doontaan biidmilaahi baari ilaahay idinkiisa dadka waxaan u sheegayaa kuwa gobolada ka yimid oo joogaba insha allah habsankan iyo dib u dhacan waxaa keena waxa weeye gurigii hore aan ku shaqaynaynay oo cilado ma garanaysaa farsamo ku timid oo nagu yaraaday awgeeda insha allah meel weyn oo ma garanaysaa dhismaheedii hadda aan bilownay wiigan soo gabagabobi doontaa oo soo gabagabobi insha allah haduu ilaahay qadaro wixii wiigan ka dambeeya insha allah dadka waxaan u sheegayaa in samartaan oo dulqaadataan ilaahay idinkiisa wixii saddexda bisha loo gaarana shaqadu way bilaaban doontaa insha allah biidmillaahi baari wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu axmed shaam somali cable boosaaso